kani waa Grand Online Academy. Magacaygu waa Dr. Maxamuud. Waxaan doonayaa inaan wargeliyo dhammaan ardayda iyo shaqaalaha caafimaadkaba inaanu bilownay koorso cusub ah oo nafaqada la tacaalista nafaqadarada caruurta ka yar 5 sano. Cashirkeena maanta waxaanu kaga hadli doonaa Management of Dehydration in Severe Acute Malnutrition, sida loola tacaalo nafaqada fuuqbaxa ku dhaca caruurta yaryar ee markaa saamka ama severe acute malnutrition. Intaynan casharka bilaabin, klaasi cusub ayaanu imika qaadanaynaa, markaa qowaa training muhiima, waqtigu waa kooban yahay. Qofkii xiisaynaya wuxuu la soo xiriiri doonaa nambarada hoos ku xusan. Marka lala tacaalayo ama dehydration-ka ama fuuqbaxa caruurta saamka ama severe acute malnutrition-ka way ka duwan tahay sida loola tacaalo caruurta kale ee markaa nafaqadoodu ay caadiga tahay. Marka misdiagnosis and inappropriate treatment for dehydration is the most common cause of death of severely malnourished patients. Caruurta yaryar nafaqadarada aadka ayaa hayso in la khalad fahmo oo aan la garan hore loo garan, iyo in si khalada loo daweeyo oo aan si aan ku habboonayn loo daweeyo ayaa ah waxyaabaha ugu badan ee dhimashada keena. Waayo si ka duwan ayaa loola tacaalayaa sida caruurta nafaqadooda ay caadiga tahay. Sababtuna waxa weeye, caruurtina aad ugu nugul yihiin inay jidhkooda ku farabataan biyuhu oo uu ku dhaco fluid overload. Marka taxadir badan waa in la muujiyaa marka fuuq celin loo sameynayo. The standard protocols for dehydrated child who is not malnourished should not be used. Waa inaan la isticmaalin sida caadiga ah ee loola tacaalo caruurta nafaqadooda ay caadiga tahay. Waa inaan la isticmaalin marka nidaamyo gaar ah iyo waddo ka duwan ayaa la isticmaalayaa. Intaanad markaa ilmaha u bilaabin rehydration-ka ama dawadii aanad siinin ee aanad fuuq celin u samaynin ilmaha yar miisaan, si aad u ogaato haddii miisaan saaidii ku kordho markaad biyaha siiso aad fluidiska ku xidho, biyaha miisaanka aadka u kordhay wixii noo sheegayaa in aad markaa biyihii ku badisay. Markaa taxadir baad muujin doontaa. Take and record the child's pulse. Sidoo kale ilmaha yar pulse-kiisa ama garaaca wadnihiisa record garee si aad hadhow la socon karto. Soo kale ilmaha yar waxaad record garaynaysaa respiratory rate-kiisa, very important. Waayo haddaad hadhow aragto respiratory rate-ka oo kordhay ama ilmuhu xoog neefsanaya, taa lafteedu waa calaamadii noo sheegaysa overhydration ama inuu biyaha ay ku bateen. Qodobkani waa very important, aad buu muhiim yahay. Do not use the IV route for rehydration except in cases of shock. Ilmaha yar ee fuuqbaxu ka muuqdo ee sidoo kale nafaqadarada ama saamka qaba waa inaan xididka laga siinin wax fluid ah ama fuuq celina, keliya marka laga reebo mooyaane markuu ilmaha si shock ku jiro mooyaane. Mararka kale uu afka ka qaadan karo waxaa la siinayaa markaa fluids ama waxaa la siinayaa fuuq celin noocyo kale ah. Marka kuwa la siinayaa waa maxay ilmuhu markuu afka wax ka qaadanayo? Give resomal rehydration fluid. Waxaa la siinayaa fuuq celin loogu talagalay caruurta yaryar ee nafaqadarada leh oo la yidhaahdo resomal rehydration solution for malnourished children. Afka laga siinayaa ama haddaanu afka ka qaadanin NG tube la gelinayaa, weliba si more slowly, si aad waxaad u siinaysaa u yar oo more slowly ama qun yar ayaad u siinaysaa. And you should sidii aad u siin lahayd ilmaha caadiga si ka qun yar amaba ka kooban ayaad u siinaysaa. Xadiga la siinaya waa maxay? Waa 5 ml per kg. 5 ml ayaa loogu dhufanayaa miisaankiisa. 30 minutes marba la siinayaa 2 saacadood ee u horeeya. 2 saacadood markay dhammaadaan, kadibna waxaad siinaysaa 5 to 10 ml per hour. Saacad kasta waxaad siinaysaa 5 ilaa 10 ml. Marka ilaa waxaad u wadaysaa 10 hours ka soo socda. Marka dambe ilmaha yar waad asaskareynaysaa in markaa fuuq celintii ay markaa wax tartay oo markaa respond gareeyay. Sidee loo daaweeyaa shock marku ilmaha yar ku jiro? Shock waa marku BP-giisu very low yahay, fuuqbax saaidi uu ka muuqdo. Marka xididka ayaa laga siinayaa markaa flavoin ama fluids, waxaana la siin waxaana loogu dhuftaa miisaanka 15 ml per kg. 15 ml per kg, 1 saac baad siinaysaa. Kadibna saacad kadib reassess, dib u eeg ilmaha yar inuu markaa xaaladiisu ay ka soo raysay. Maxaa la isticmaalayaa fluidiska la siinaya, xididka laga siinaya? Waa ka duwan kuwan caadigeenu caruurta caadiga siinayno. Waxaa la siiyaa half strength Darrow solution oo loogu talagalay caruurta nafaqadarada. Waxaa jirta ringer lactate oo aad ku dartay markaa 5% dextrose
ayaad isticmaali kartaa, ama waxaad isticmaali kartaa half normal saline oo 0.45 haddii aad hesho oo aad ku dartay 5% dextrose. Marka saddexdaas solution mid ka mid a kii aad hesho unbaad isticmaalaysaa. Marka casharkani waxa ahamiyadu leeyahay la tacaalista nafaqadarada caruurta, marka la tacaalista fuuqbaxa caruurta nafaqadarada leh waa ka duwan yahay, waana in aad looga taxadiro marka caruurta kale caadiga waa ka duwan yahay. Casharka oo faahfaahsan waxaynu ku dhigan doonaa klaaska dhexdiisa iyadoo qaab online aynu ku qaadan doono adigoo gurigaaga jooga, ama haddii aad ka howlgasho goob caafimaad oo lagula tacaalo caruurta nafaqadarada leh adigoo goobtaadii caafimaad jooga. Qaab marka online ah sidoo kale aanu ka marnayn, marka waxyaabo practical oo lagu tusi doono. Wixii su-aalaad hayso waxdig la wadaagi doontaan casharka hoostiisa. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.